maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macayne mugdigii ka maydhay waa misbaaxii kaahiisu maanka u macayne mugdigii ka maydhay. bismillahi raxmaan raxiim. arday waa mar kale iyo barnaamijkii ka bara tv-ga qaranka iyo raadiyo hargeysa. waa maadadii chemistryga, waa chapterkii shanaad, waa casharkii shanaad. sidaynu hore u soo dhiganay casharkii hore afraad waxaynu ku soo dhiganay alkenes ama waxa weeye familiga la yidhaha alkene. waxaynu dhiganay definitionka, waxaynu soo dhiganay propertieska, waxaynu soo dhiganay propertieska oo ahaa physical properties iyo chemical properties. waxaynu dhiganay nomenclatureka ama namingka. maantana waxaynu dhiganaynaa ama casharka maanta aynu dhiganaynaa waxa weeye waa familiga kale ee la yidhaahdo alcohols. waa familiga xiga ee la yidhaahdo alcohols. waxaa la yidhaha alcohols way alcoholisku labadii familiye horeynu dhiganay way ka duwan yihiin. waxa weeye waxaa la yidhaha baynu nidhi alcohols. saad halkaa ku arkaysaan alcohols. waxaynu samayn doonaa markaa sidii alkinka oo kale. waxaynu samayn doonaa marka hore waa inaynu qeexno, waa definitionka ugu horeeya. qeexitaanka alcoholiska waxaa lagu qeexi karaa alcohols are compounds contain hydroxyl group or any compounds that containing hydroxyl group as functional group. haddaad halkan u fiirsato waxaynu ku qeexnay alcoholiska are compounds that contain hydroxyl group. hydroxyl group waxaa kaloo la yidhaha OH kaasaa la odhanaya hydroxyl group. markaa hydroxide lama yidhaha, waa hydroxyl group. marka hydroxyl groupkaasi wuxuu meesha ka saaray ama OH kaasi kuwii hore naqaanay hydrogena kuwooda wareegsanaa hydrocarbons bay ahaayeen. hydrogen buu meesha ka saaray, dabeedna OH ka qabsaday. waxaad arkaysaan sawiradaasi waa alcohols. ka koowaad waa methanol, waxaa ku xiga ethanol, waxaa ku xiga propanol. ka kalena waa isna waa propanol laakiin waa propan2ol. OH markaa wuxuu ku xidhay midna kaarboonka koowaad midna kaarboonka labaad. markaa waynu eegi doonaa typeska iyo siday ugu kala xidhnaanayaan. laakiin waxaad u fiirsataa methanol oo kale. marka hore ka soo qaad waxay ahayd methane. methanol waa kaxabadda koowaad, hal hydrogen baa laga saaray, OH wada socdaa qabsaday, dabeedna waxaa loo bixiyey methanol. saa daraaddeed waxaan leenahay this OH group replaces hydrogen atom in hydrocarbon. hydrogen atom buu meesha ka saaray. marka alcoholisku maxay ka kooban yihiin? waxay ka kooban yihiin formulada aynu halkaa ku arkayno waxaa la yidhaha ROH. ama alcoholisku waxay ka kooban yihiin formuladan, waxay buuxiyeen formuladan N2N+1 lagu daray markaa OH. intaasa waxaa la yidhaha general formulahooga waa intan. waxaan u soo gaabin karaa ROH. marka R waxay u taagan tahay alkyl group. R waxay u taagan tahay alkyl group. marka intana alkyl groupa waxaynu naqaanay alkane. alkane haddii laga saaro hal hydrogen wuxuu isku bedelayaa alkyl. alkaneka formulihiisu wuxuu ahaa N2N+2. alkylku waxa weeye waa kanoo hal hydrogen laga saaray, markaa general formuladiisi waa N2N+1. marka hore 2 buu ahaa, hadda mid baynu halkaa ku haysanaa sababtaa mid baa laga saaray. dabeedna waxaynu odhanaynaa waa maxay? waa 2N+2 waxaa laga dhigay 2N+1. dabeedna hal hydrogen baa laga saaray. kuwaasoo kale waxaa la yidhaha alkyl. alkylka waxaa kaloo loo yaqaanaa R group. marka alcoholisku maxay yihiin? alcoholisku waxay yihiin R group ama R group alkyl group lagu daray OH. tusaalaha waxay naqaanaa alkaniska saddexda ugu horeeya wuxuu ahaa methane, waxaa ku xiga tusaale ahaan ethane, waxaa ku xigay propane.
waxaa ku xigay propane haddii hal hydrogen laga saaro kani wuxuu noqon jiray methyl group kani wuxuu noqonayaa ethyl group kana wuxuu noqon doonaa maxay propyl group wuxuu noqon doonaa propyl group kuwaasaa warkaa alkane baa loo bedelay alkyl inagoo ka saarayna single hydrogen inagoo hal hydrogen ka saarayna alcoholisku haddaba maxay yihiin alcoholisku waxay yihiin waa groupkan waa kuwan alcoholisku waa kuwan oo lagu daray OH oo lagu daray haddii aan ku daro OH wuxuu isku bedeli doonaa alcohol wuxuu isku bedeli doonaa alcohol waayo tusaale ahaan haddii aan ku daro methyl group OH methyl marka hore wuxuu ahaan jiray CH3 methyl groupka wal hore muxuu ahaan jiray ka hal carbon leh wuxuu ahaan jiray CH3 marka waa methyl kani waa C2H5 waa ethyl kani waa C3H7 waa propyl deedna maxaan haystaa waxaan haystaa saddex moleculo kala duwan ka koowaad waa methyl ka ku xiga waa ethyl ka saddexaadna waa propyl waa saddexdii ugu horreeyey marka waa methyl ethyl propyl haddii aan ku daro ka waran haddaba OH haddii aan ku daro OH kaan OH ku daro OH kana waxaan ku daray OH kana waxaan ku daray OH markaa hore waxay ahaayeen ain markana waxay ahaayeen il haddeer waxay noqonayaan ol oo hadduu ahaa methane methyl wuxuu noqonayaa methanol kani wuxuu noqonayaa methanol marka hore waxaa methane so we remove a single hydrogen from the molecule to become alkyl methyl maxaynu samaynay waxaynu ku darnay OH group replaces one of the hydrogens in the hydrocarbon then it become what methanol wuxuu yimid markaa methanol kan kale muxuu noqonayaa ethanol kan wuxuu noqonayaa propanol wuxuu noqonayaa propanol waayo markaa maxaa isbedelay waxaa isbedelay suffixkii ain it was il wuxuu ahaa il ka haddeerna wuxuu noqday all marka familygii baa isbedelay marka family cusub oo la yidhaha alcoholis baynu naqaanaa marka alcoholis compounds contain hydroxyl group as functional group the general formula of alcoholis is what ROH ROH maxaynu ugu bixinaynaa dee R baa alkyl u taagan oo ah CN2N plus 1 intaasoo lagu daray OH baa la yidhaha marka formuladaasay buuxinayaan alcoholisku waaye alcoholisku haddaba waxa ay leeyihiin properties bay leeyihiin haddaynu u fiirsanno halkan waxay leeyihiin waxaynu ka horeysiin doonaa propertieska typeska noocyay leeyihiin noocyadoodaasi maxaynu ku garan doonaa alcoholiska marka koowaad they should contain hydroxyl group waa inay hydroxyl group ka koobnaadaan iyo qeybta kaloo ah alkyl group waa inay labada nooc un ahaadaan waa inay ka koobnaadaan laba qaybood waa inay ka koobnaadaan R oo alkyl groupa lagu daray OH intaa waa inay yihiin markaa ROH waayo tusaale ahaan hadduu ka kooban yahay kii horeeye oo kale ama ka labaad oo kale haddaan ka soo qaado waxa weeyaan waa CH3 dabeedna waa CH2 waxaa ku dhegan OH halkii ahayd C2H5 uman kala qaaday dabeedna imika wuxuu ka kooban yahay intani waa R waa alkyl groupkana waa OH-kii markaa waa alcohol alkyl plus OH waa inuu noqdaa alcohol marka alcoholiskoo dhan intaasay ka kooban yihiin laakiin meesha OH-kani ku xidhan yahay baa micno samaynaysa marka typeska maxaa ka mid a waxaynu nidhi typeska haddaad halkaa u fiirsato waxaa kuu muuqda alcoholis are classified by the number of alkyl groups alcoholiska waxaa lagu kala qaybinayaa kolba inta alkyl group ee ku xidhan inta R group ee ku xidhan waayo group is attached to the carbon atom bonding to the hydroxyl group OH group bay ka koobnaanayaan baynu nidhi OH-kaasi mar walba carbon buu ku dhegayey markaa carbonka OH-ku ku dhegayey imise alkyl baa ku dhegan markaa imise alkyl baa ku dhegan waxay ku xidhan tahay iminka haddaad eegto xagga bidixda aad ka bilowdo tusaale ahaan sawirka bidixda hoose haddaad ka bilowdo carbonka OH-ku ku dhegan yahay waa OH iyo carbonkaasi laba hydrogen baa ku dhegan inta calaamadda ama loo sameeyey midabku waa hal R waa methyl group waa R marka carbonka OH-ka sida uu ku dhegan yahay hal R waxaa la odhanayaa waa primary carbonka OH-ku ku dhegan yahay haddii uu ka kooban yahay laba R ama isku mid ha noqdeen ama ha kala duwanaadaan waxaa la odhanayaa markaana waa secondary carbonka OH groupku ku dhegan yahay hadduu haysto 3 R markaa waa alkyl markaana waxaa la odhanayaa waa tertiary
واي بل هذا كانوا فيرسو waxaynu haysanaa 1 2 3 waayahay waxay noogu dhagan OH kii halkaas uu ku xidhay inta kale waa hydrogen inta kale waa hydrogen way halkan tusaale kale ku haysanaa isla kanoo kala waa 1 2 3 waxay noogu dhagan isna waxa weeye hydrogen halkaas ay noogu dhagan OH kii way ku kalaan haystaa waa 1 2 3 halka waxa ku dhagan CH3 waa hydrogen halkan waxa ugu dhagan H kana waa H kana waa H say H way halka waxa ugu dhagan dhaxe OH waxaan ka soo bilaabaya kii koobaad aan sawiray OH groupkii waa kan OH groupkuna carbon buu ku xidhay daw fiirsato OH groupku mar walba inuu carbon ku dhaganaada carbon-kii ku dhaganaana waa ka aynu nidhi underline ka u sameynaa ama calaamadda carbon-kaasi markaad ka tagto carbon-kaasi muxuu ku xidhan yahay wuxuu ku xidhan yahay intan waa hal aaro wada socota waa C2H5 de waa R waa alkyl group C2H5 waa hal alkyl oo wada socda marka waxaan oranayaa markaas oo kale waa primary waxa kale oo oran kartaa OH groupku carbon-ku ku xidhan yahay hadduu hal carbon kale ku xidhnaado kani ku sii xidhnay laakiin OH groupka carbon-ku ku xidhan yahay afar dabar buu leeyahay mid OH ku haystaa labana hydrogenada dabarkii u soo haray carbon buu ku haystaa hadduu hal carbon ku haysto waxaad oran kartaa waa primary way kan u fiirso OH groupkii waa kan carbon-kii sidayna waa kan carbon-kan wuxuu ku xidhan yahay kan iyo carbon-kan kale ku xidhan yahay markaasoo kale maxaad oran kartaa waa secondary waa yahay OH groupkii waa kan carbon-kii uu ku dhaganaana waa kan carbon-kaasi afar dabar buu samayn karaa 4 single covalent bonds mid waa kan oxygen uu ku haysto OH-ka midna hydrogen laba carbon oo kale ku dhagayay markaasoo kale waa secondary marka waxaad oran kartaa secondary alcohol ka hore OH group waa kan carbon-ku ku xidhnaana waa kan laba hydrogen iyo oxygen xaggana hal carbon buu ku haystaa markaasoo kale waa primary way kan u fiirso OH group waa kan carbon-ku ku xidhnaana waa kaas carbon-kaasi imise carbon oo kale ku xidhay halkan carbon buu ku haystaa halkana carbon markaasna waxaad oran kartaa tertiary marna xagga carbon-kaad ka heli kartaa marna halka R ama alkyl waa isku midkii waxaan oran karaa OH groupku carbon buu mar walba ku dhagayay carbon-kaasi haddii ku dhaganaado hal R waa primary OH groupkii carbon buu ku xidhay carbon-kaasi haddii ku dhaganaado laba R markaana waxaan oran karaa waa secondary OH groupkii waa kan carbon-ku ku dhaganaa haddii ku dhaganaado 3 R waa 3 separate Rs waa 3 R oo kala duwan hadduu ku dhagan yahay waayo markaana waxaa la oran karaa waa tertiary markaa u fiirsa kan OH groupkii waa kan carbon-kii ku dhaganaana waa kaas dabeedna miyaanu hal R ahayn oo wada socota ha saddeed oo primary kan waxa weeye OH groupkii waa kan wuxuu ku dhagan yahay laba R oo separate kala ah waxaa la oranayaa markaa isna waa secondary way kan wuxuu ku dhagan yahay 3 R oo kala duwan markaana waa tertiary saddeed typeski baynu naqaanaa hab kale aad u sheegi kartaa waxaad ka eegi kartaa OH groupku carbon-ku ku dhagan yahay hadduu laba hydrogen haysto waa primary laba hydrogen hadduu hal hydrogen haystana waa secondary haddaanu carbon-ka OH-ka sida hydrogen ba lahayna waa tertiary sidaana waad u sheegi kartaa marka these are the types of alcohols kuwa waxaa la yidhahaa waa noocyada alcoholiska markaa so alcohol can be classified into three as primary secondary and tertiary marka primary alcoholiska maxaynu nidhi waxa weeye the carbon that carries the OH group is attached a single carbon wuxuu ku dhagan yahay hal carbon oo kale ka labaadaynu secondary-ga nidhi wuxuu ku dhagan yahay 2 other carbons ka kale carbonka kale OH-ka sida tertiary-giina wuxuu ku dhagan yahay 3 separate carbons ama Rs intaasaad oran kartaa marka waxaynu qaybtaa ku dhammaynay types of alcoholski waxay noogu xiga markaa physical propertieska waa astaamaha duleed ee ay leeyihiin family-gan la yidhaha alcoholiska marka alcoholiska physical propertieska ay leeyihiin maxaa ka mid a waxaa ka mid ah tusaale ahaan physical propertieska melting point-ka boiling point-ka color-ka density-ga viscosity-ga waxaasoo dhan baa la yidhaha physical properties laakiin kuwa ugu muhiimsan waa boiling point-ka
oo kale boiling point-ka oo kale alcoholisku waxay leeyihiin boiling point waa bar uumi bax halkay ku uumi baxaan alcoholisku marka alcoholisku waxay ka koobnaan karaan hal carbon ilaa waxa weeye dee 100 iyo sayid carbon bay ka koobnaan karaan deedna waxaan leenahay boiling points increase boiling points halkaasoo kale waa inahno boiling points increase with increasing molecular mass boiling pointsku muxuu la kordhaa molecular masska marka waxaan odhan karaa it depends on number of carbons it depends on chain lengths waayo chain lengthsku waa direct proportional buu leeyahay marka haddaan haysto ka waran alcohol ka kooban ama saddexdan baan isbarbar dhigayaa kan wuxuu ka kooban yahay hal carbon kan wuxuu ka kooban yahay 2 carbon kan wuxuu ka kooban yahay 3 carbon sidaa daraadeed waxaan leeyahay boiling point increases with molecular mass with number of carbons ku xidhayay oo ka laba leh waxa ka hal leh waxa ka badan ka 2 carbon leh ka 2 carbon leh waxa ka badan ka 3 carbon leh sidaa daraadeed waxaan leenahay boiling points depends on number of carbons warka waa direct proportional maasku haddii uu kordho wuu la kordhaa waa qodobka xiga muxuu ahaa propertieskeena waxa ka mid ah saddexda ugu horeeya oo kale waa first three members are very soluble in water saddexda ugu horeeya biyaha way ku milmaan haddaa xusuustaan alkiniska oo kale 3 iyo 2 iyo umaynaan kala saarin waxaanu nidhi waxa way insoluble in water biyaha kuma milmaan laakiin kan waxaanu leenahay saddexda ugu horeeya way ku milmaan midka ku xigay afraad waxa weeye waa markaan leeyahay saddexda ugu horeeya waa ka hal carbon leh ka 2 carbon leh iyo ka 3 leh deedna waxa weeyaan they are very soluble in water biyaha way ku milmaan ka 4 carbon leh slightly soluble waxoogaa buu ku milmaa waayo ka 5 carbon leh iyo wixii ka dambeeya insoluble in water saa daraadeed miyaanan odhan karin haddana solubility decreases with increasing molecular mass kii hore wuxuu ahaa boiling point-ka wuxuu la kordhaya molecular masska laakiin solubility-gu waa inverse proportional waa opposite-ka oo midiba midku ka carbonna yaryay ayuu ka milmi ogyay marka haddaad halkan u fiirsato boiling point-ku xaggan buu kordhayay increases kaasoo kale boiling point-ku xaggan buu kordhayay oo waxaanu nihi boiling point increases with increasing molecular mass number of carbons chain lengths waayo ka waran haddaba solubility of water solubility of water isagoo xaggan uu kordhaa waa increases wuxuu kordhayaa markaa maxay kor marka waa opposite bay isku yihiin marka midiba midku ka carbonna yaryay buu ka milmi ogyahay waayo waxay noogu xiga property-ka saddexaad ama astaanta saddexaad inoogu xigta waxa weeye alcohols contain polar and non-polar parts qodobkaas waa muhiim alkiniski oo kale haddaan ku noqdo alkinisku waxay insoluble in water dhammaantoodna waxay ahayn non-polar laakiin alcoholisku waxay leeyihiin waxa weeye polar and non-polar parties alcoholiska waxaynu ku sheegnay ROH qaybta la yidhaha R waa non-polar OH-kuna waa polar xaggii chapterkii hore lagu dhigtay muxuu ahaa chemical bonding and structure marka qaybta horena waa polar qaybta dambena waa non-polar marka OH-ku ma bato laakiin midiba midku ka dambeeyo chain-ka bato number of carbons-ka bata saa daraadeed insolubility-gii baa badanaya oo midiba midku ka hooseeya ayaanu ka milmi ogeyn marka haddaad u fiirsato sawirka halkaa ku yaala ka hore wuxuu ka kooban yahay 2 carbon biyaha wuu ku milmaa ka dambe wuxuu ka kooban yahay carbonna badan ilaa 7 carbon buu ka kooban yahay iyo hal OH biyaha kuma milmo marka carbonadu bataan waxa weeye ma milmayo ama biyaha kuma milmayo alcoholkii waa qodobkii hore aynu sheegnay laakiin OH-kuna waa polar qaybtan dambe la yidhaha R ama alkyl groupkuna waa non-polar saa daraadeed waa maxay alcoholisku qayb ka midina biyaha way ku milantaa inta badanina kuma milanto waayo general alcohols are flammable marka waxa weeyaan way guban og yihiin guud ahaan waxa weeye alcohols are less dense than water alcoholiska inta hore aynu isticmaalno waxa weeye ama ethanol iyo methanol iyo propanol iyo kuwa aynu naqaano waxa weeyaan way ka density yar yihiin muxuu ahaa biyaha these are the physical properties of alcohols marka kuwaas waa propertieski alcoholiska waayo waxay noogu xiga markaa chemical propertieska waa reactionski chemical propertiesku waa maxay waa reactionski maxaa haddaba muhiim inoo ah reactionska waxaa muhiim inoo ah reactionada ay sameeyaan alcoholisku marka haddii la yidhaha chemical properties iyo reaction waa isku mid marka waxaan leeyahay waxa weye reactions of alcohols alcoholisku waa reactionada ay sameeyaan reactions of alcohols waa reactionada alcoholisku ay sameeyaan ama ay geli karaan reactionada waxa kamid ah waxaanu nidhi waa flammable mar hadday flammable yihiin waxay samayn karaan reactionka la yidhaha gubashada waa combustion
they undergo combustion reaction way gubtaan they produce carbon dioxide and water biyo iyo waxay soo saaraan carbon dioxide waxay samayn karaan alcoholiska waxay samayn karaan reaction kale oo la yidhaahdo oxidation alcoholiska waxay samayn karaan oxidation marka oxidationka iyo combustionka way kala duwan yihiin haddii uu soo saaro carbon dioxide iyo biyo waa marka oxygen lagu daro ee organic compoundkii hadduu halkaa gaadho we can easily call combustion marka waxaa loogu yeeri doonaa combustion laakiin iyadoo oxygenkii lagu daray ama hydrogen laga saaray haddii uu wax kala soo saaro marka waa oxidation marka maxaa la odhanayaa waa oxidation marka oxidationna way sameeyaan combustionna way sameeyaan waayo marka oxidationku waa maxay marka isagu maaha full reaction ma dhammaystirna markaa waayo waxay sameeyaan waxaa lagu samayn karaa biyaa laga saari karaa dehydration markaa si ay u noqdaan alkene so we can convert alcohols to alkene dehydration biyaa laga saari karaa reactionaday sameeyaan waxaa ka mid ah esterification waxay sameeyaan waxa weeye esterification waxa weeyaan they can produce ester when they react with carboxylic acids markay la falgalaan carboxylic acidska they can produce ester and the process is called esterification marka afartaa reaction bay sameeyaan marka afartaasu inoo wada muhiim maaha midba meel bayn ku arkaynaa kanoo kale isagu waynu arkaynaa esterificationka sida esterka loo sameeyo dehydrationka maxaan ku arki doonaa waxaan ku arki doonaa marka ethanolka oo kale la diyaarinayo preparation of ethanol waxa weeye we can prepare xaggeen ka diyaarin karaynaa from alcohol or ethanol waayo labadanaynu markaa eegaynaa labadaasaa muhiima combustionka iyo oxidationka marka combustionka waa maxay one alcohol molecule is applied enough oxygen it produces carbon dioxide and water waayo u fiirsa haddaba halkaa waxaa ku yaala methanol waa xabadda koowaad ee alcoholiska waxaa lagu daray oxygen molecule dabeedna waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo saa markaynu u arkayno waxaa la odhanaya waa complete combustion waa gubasho dhammaystiran marka alcoholisku sidan oo kalun bay sameeyaan but the rate of reaction is different rate of reactionku baa kala duwan waayo waxay noogu xiga markaa chemical propertieska waxay noogu xiga oxidation of primary and secondary alcohols primary alcoholiska iyo secondary alcoholisku waxa weeye reactionadoodu way kala duwan yihiin way reactionadoodaasi kala duwan tusaale ahaan waxaan qorayaa primary alcohols halkan waxaan ku qoranayaa waa primary alcohols halkanna waxaan ku qoranayaa secondary alcohols halkanna waxaan ku qorayaa tertiary alcohols waayo saddexdaasaan kala qoran primary secondary iyo tertiary alcohols waa noocyadii alcoholiska kuwa la yidhaha primary alcoholisku iyo kuwa la yidhaha secondary alcoholiska iyo tertiary alcoholiska calaamadaa yar waxay noogu taagan tahay oxidation calaamadaas waxay noogu taagan tahay oxidation marka primary alcoholiska oxidation lagu sameeyo oxidation wuxuu noqon karaa removal of hydrogen or addition of oxygen whatever labada midkiiba noqon karaa marka haddii oxidation lagu sameeyo primary alcoholisku waxay noqdaan family cusub oo la yidhaahdo aldehydes waxay noqdaan aldehydes secondary alcoholisku waxay noqdaan ketones tertiary alcoholisku waa maxay waxa weeye iyagu oxidationka ma qaataan waxa weeye they will not oxidize marka waa kuwa la yidhaha tertiary alcohols those containing so many carbons attached to the carbon center or which carries the OH group carbonka sida OH groupku muxuu ka kooban yahay a lot of carbons buu ka kooban yahay a lot of R's buu ka kooban yahay marka saa daraadeed ma sameeyo waxa weeye oxidation laakiin primary alcoholiska iyo secondary alcoholiska waxay noqdaan aldehydes iyo ketones ka waran haddaba haddii lagu sii wado oxidationka oo lagu sii wado oxidationka ama ha noqdo removal of hydrogen ama addition of oxygen kuwani waxay noqon karaan carboxylic acids waa family kale carboxylic acids kuwani laakiin they will not iyaguna halkan ma dhaafayaan saa daraadeed primary alcoholiska way sii socdaan ilaa carboxylic acids secondary alcohol marka nooca oxidationka wuxuu yahay mild oxidation wuxuu noqonayaa mild oxidation maaha full oxidation waa mild oxidation dhexdhexaada marka lagu sameeyo you can convert primary alcohols to aldehydes again aldehydes to carboxylic acids what about secondary alcohols we can convert when we apply when we remove one molecule of hydrogen we can convert into ketones
but you cannot oxidize ketones. What about tertiary? They will not. Kuwan iyagu maba noqonayaan marka. Kuwa la yiraahdo tertiary alcoholisku iyagu oxidation-kii ma sameynayaan, laakiin combustion-ku waa gaar, gubashada full combustion-ku waa gaar. Marka intaas waa summary-ga ay sameeyaan oxidation-ka marka. Summary-gaasi waxa weeyaan waa oxidation-ka primary-ga, secondary-ga iyo tertiary-ga. Marka waad xasuunaan doontaa. U fiirsa daba sawirka halkan ku yaala. Sawirkaasi waxa weeye waa oxidation of primary and secondary alcohols. Why in the oxidation of primary alcohols 2 hydrogen atoms are removed. Laba hydrogen atom baa laga saaraya. 2 hydrogen atoms are removed. One from where? One from the group and the other from the carbon. Group marka la leeyahay waa OH groupkii yaa laga saaraya, ka kalena carbonka OH groupka sida laga saaraya. Tusaalaha u fiirso ethanol wuxuu ka koobnaa OH, maxaa laga saaray hal hydrogen, waxa laga saaray laba hydrogen deedna double bond buu sameeyay. Wuxuuna isku bedelay marka ethanol marka waa aldehyde. Way ka kalena waxa weeye waa secondary alcohol, isagana sidoo kale waxa laga saaraya hydrogenka carbonka OH-ka sida iyo OH-ka hydrogentii la socotay deedna wuxuu noqday ketone. Marka midna wuxuu noqday aldehyde, midna wuxuu noqday ketone. Ka hore haddaad u fiirsato ethanol oo aldehyde ah markii oxidation-ka lagu sii waday ama oxygen lagu daray wuxuu isku bedelay ethanoic acid. Wuxuu ka yimid from ethanol dabeed wuxuu noqday ethanol, kadibna wuxuu noqday ethanoic acid. Ka labaad waa 2 propanol ama propanol waxa laga saaray muxuu ahaa laba hydrogen. We can easily convert, waxaynu u bedeli karnaa propanone waa ketone markaa. Way arday halkaa waxay noogu eg muxuu ahaa 10keenii shanaad. Waad mahadsantihiin. maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay waa misbaaxii